dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay inay wado qorshe ku aadan diiwaangelinta ilaa 5,000 oo dhalinyaro ah kuwa oo la doonayo inay ka qayb qaataan nadaafadda magaalooyin dhowr ah oo dalkani ka tirsan. Cabdi Axmed wariyaha RTN ayaa inoo faahfaahinaya. Magaalooyinka Kisumu, Kwale, Nairobi ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka howlgalaan dhalinyaro gaaraysa tiradooda ilaa 5,000 kuwaasi oo qayb weyn ka qaadan doono nadaafadda magaalooyinkaasi. Arrintani ayaa timid kadib markii cudurka fuqbaxa ama daacuunka uu ka dilaacay meelo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan magaalooyinka Garissa, Wajeer, Mandera, Isiolo iyo Marsabit. Dowladda ayaa waxay ugu baaqday ismaamul goboleedyada loo yaqaano county governments in ay maalgeliyaan nadaafaynta deegaanada ay ka taliyaan, iyadoo dowladda ay ka dhawaajisay in nadaafadda maamul goboleedyada ay iyaga mas-uul ka yihiin. Ilaa iyo hadda 14 qof ayaa rasmi ahaan loo sheegay in ay cudurkaasi u dhinteen tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo 1216 kalena qaar laga daaweeyay, qaarna laga daaweynayaa cudurka daacuunka ah.